markii la keenay oo la dhageystay dacwadii dhinacyada kala duwanaa garsoorayaashi iyo qareenadii la wada dhageystay waxa ka soo baxay xukun muxuu yahay marka xukunka ka soo baxay ma yahay mid u qalma ciqaabtii uu geystay ee uu ka geystay xabsiga jigjiga ee aan idhaahday garoonka diyaaradaha magaalada jigjiga kadib markii dacwadiisa la baaray loona cuskaday qodobada kala duwan ee dastuurka xeer ciqaabeedka dastuurka waddanka Ethiopia tusaale ahaan qodobka 508 qodobka 539 iyo qodobka 505 saddexdaas qodob ayaa loo cuskaday xukunka lagu riday maanta ninkaas السلام الله عليكم ورحمة وبركاته اسم أغل أرق ونكسن صاحب هذا هل كان كحران كسر دوادا برنامج أنكو إيجينوه ورر لحريرة دولة ديغان كالصومالي دا غارهان وركا موحان كو إيجينا بشي طبنا دي أكتوبر شاني اللباطن كيدي وحا مغالي دي جيجيجا كردعي ديل توغشا ونين أسكريا وكترسان عيدا مدى فدرالكا إلالية غرون كدياردها إي مغالي دي جيجيجا oo dadkii shacabka ahaa halkaasii ka dhoofay oo xabad ku furay kadibna halkaasii aad xasuusataan dad kala duwan ay ku dhaawacmeen oo ay dadkii ku dhintay kamid ahayd Allahu naxariistay xilibanad juweeriye subcis oo kamid ahayd baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida halkaas waxaa kale oo ku dhaawacmay gabar la dhalatay juweeriye subcis iyo sidoo kale cunug yar ay dhashay iyo dad kale taba waxaan xasuusanaa in dhacdadaasi kadib reerkaas Reesub Ciisa ay runtii soo gaartay arin murugo lahayd oo ahayd gabadhii lagu laga gooyay ama lugti laga gooyay sidoo kale tan markii dambe hooyadood oo markii hore xanuunsanayd gabadhuna hawsha ay u socotay dhaqtarka hooyadeed ahayd iyadana ay geeriyootay runtii musibo ayay ahayd reerkaas iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ba ku dhacday waxaa marka la wada sugayay dad badanina ay ka dhur sugayeen waxa uu noqon doono xukunka eedaysanaha ninka dilka geystay ee askariga amxaarka ahaa ee ilaalinaya ama ka tirsanaa boolis federaalka waddanka Ethiopia muhiimadu marka cidna ku eedayn mayno oo cidii mas'uuliyadda lahayd ilaahayna waa kula xisaabtamaya adoomaduna way ogyihiin marka waxba cid kale ta sii gelimayna laakiin waxaan rabaa inaan wax ka soo cusboonaaday idin la wadaago arintaas waxa ka soo cusboonaaday in muddo ah ama tan iyo maalinkaas xabsiga ayuu ku jiray ninkaasi toogashada markii uu geystay oo uu toogashada geysanayay waxay ahayd xilli maalin ah oo dadku ay garoonka ku wada sugnayeen waxa marka kadib madaxweynaha deegaanka maalinkii uu aaska markuu ka qayb galay maalintii ka dambeysay 26kii ahayd oo aasku dhacay in dil toogasho lagu xukumo in ay doonayaan iyagu ama ciqaabta ugu adag ee uu mudan yahay oo ah dil toogasho arintaasii runtii waa arin fiican wanaagsan laakiin waxa ka horeysa xeerarka waddanka Ethiopia ma qabaan dil toogasho in qof lagu xukumo hadiiisa lagu xukumo muxuu qofkaasi kasbada oo ay tahay amaliyada iyo shaqada ku dhacda ama lagu sameeyo tusaale ahaan hadii uu qofku geysto dil xasuuq ah oo dad badan ay ku dhinteen oo uu qof dad badan xasuuqay uu noqdo ama toogasho wadareed sameeyay waa lagu xukumaa dil toogasho ah kadib markii dilka toogashada lagu soo xukumo diwaad garanaysaan saxiixa xukunka cidda iska leh ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ma aha madaxweynaha deegaankaasina ma aha wasiir ma aha baarlamaan ma aha shaqana kuma leh madaxweynaha waddanka Ethiopia ayay agoodeeda tahay in ay saxiixdo dilkaas isaga ah iyo qofka geystay ama xukunka lagu riday qofkaas dilka noocaas qofka lagu xukumo madaxweynuhu marka ay saxiixdo waxaa lagu xukumaa ama xukunkiisu uu noqdaa xabsi daa'in ma jiro dil toogasho ah oo lagu xukumo qofkaasi isaga ah marka aad fiiriso marka dhacdooyin kala duwanaa oo ka soo dhacay gudaha waddanka Ethiopia tusaale ahaan waxaa la dilay taliyihii ciidamada dawladda federaalka waddanka Ethiopia taliyaha markii la dilay ninkii taliyaha dilka fuliyay waa la soo qabtay markii la soo qabtay oo xabsiga loo taxabay oo xukunka lagu riday wixii intaas ka dambeeyay xaqiiqo ku dambeeyay ninkii
حقين لقيي او ننكاسي الى ايمان تا او جوغا اما او كسوغن يه وحا او كسوغن يهي او كحرن يهي حبسي يدا ودن كيثو بيا حبسي كويا لا ايو كجرا ننكاسي وحتو غشاء او لغوفو ليينا مجرتو الى ايمان تا ننكاسي واو حرن يه تاس waxay kugu daliil tahay talihii ugu sareeyay ciidamada dawladda federaalka Ethiopia ninkii dilay hadii dil lagu xukumi waay inaan cid kale to ex gooni ah loo sameeyin waxa kale to jirta dawladda federaalka wadanka Ethiopia maba qababa xeer ciqaabeedkeeda ugu sareeya waa dil toogasho marka lagu xukumana waa xabsi xabsi daa'in kaasna ugu badan 25 ilaa iyo dhowr iyo 10 aya lagu xukumaya qofka hadii xabsidaanka 25 buu horta dilki toogashada xabsidaan buu noqday xabsidaankiina 25 sano noqday 25kii sanana dhowr iyo 10 sano ka soo hareys qofka intaas soo xirnaanaya ciqaabta uu qofkaasi helayo ama galayo waa intaas wixii ka dambeeyana waa uu ka baxaya xabsigaas isaga hadaba madaxweynaha deegaanka hadalkiisa dad badan ma markaas ka soo horjeesado oo yiri xeerka wadanka dastuurka wadanka kada maqabo iyo wax lamida si kastaba ha ahaatee eedaysanihii ama xukun sugihii gabadhaasi dilay waxa ugu haboonaa ee la sameyn karo waxa uu ahaa markii iyada ahayd ee uu dadka leenayay in la toogto markaasna wararka qaar baa waxay sheegayaan in la siyaasadeeyay oo madaxda ugu sareysay deegaanka qaarkood ay dhahayn yaa la toogana ninka wax kasta ka iman kara garoonkiiba wax lagu dilay ilaaladiiba disheen nin isagayba dadkii leenayay uu ilaalinayay kulli ihsaan loo falo ma uusan mudnayn sida ay qabaan dad badan oo arrimaha xeerarka iyo sharciyada aqoon u leh aan ka soo gudubnay intaas oo ninkii muddo ayuu xabsi ku jiray ilaa Oktoobar 25-keeda ilaa maanta xabsi ayuu ku jiraa maanta maxkamaddu dhowr jeer ayaa maxkamada la keenay mar hore oo maxkamada la keenay in lagu celiyo rumaan baa loo jiro xabsi ku hayna iyo dacwadiisa in la sii baaro waxa uu markaas iyada ah sheegay in la weeraray oo uu isdifaacay iyo waxyaabo kaleeto xildhibaanada lafteedu isagu eedeynayay dadkii kaleeto ee uu dilay dhaawacay oo waxyeeleeyay ma uusan qirinayn xildhibaanada kaliya uu sheegay isagu kulli waa inuu isbaryeelo ayuu isku dayay xildhibaanada inuu ogolaa dilkeeda kaliyana meesha ayuu ka cadeeyay xabsigii markii la keenay oo la dhageystay dacwadii dhinacyada kala duwanaa garsoorayaashii iyo qareenadii la wada dhageystay waxaa ka soo baxay xukun muxuu yahay marka xukunka ka soo baxay ma yahay mid u qalma ciqaabtii uu geystay ee uu ka geystay xabsiga jigjiga ee aan idhaahday garoonka diyaaradaha magaalada jigjiga iyo dilkii xildhibaana juwariye subcis iyo dadkii kaleeto iyo dhaawacyadii iyo dhibaatadii iyo khalkhalkii amni ee uu geliyay garoonka khalkhal amni buu garoonkii ummada kala duwan ee gaaliya islaam bal ee soomaaliya ajaanib bal ay ka dhoofiyeen uu geliyay dad buu dilay dad buu dhaawacay dad baa ilaa iyo maanta jirkooda xubin xubin loo goynayaa dad baa muraara dilaaci iyo waxa weeye wixii halkaas kala kulmeen u dhintay oo u geeriyooday xukunka lagu riday kadib markii dacwadiisa la baaray loona cuskaday qodobada kala duwan ee dastuurka xeer ciqaabeedka dastuurka wadanka Ethiopia tusaale ahaan qodobka 508 qodobka 539 iyo qodobka 505 saddexdaas qodob ayaa loo cuskaday xukunka lagu riday maanta ninkaas xukunka lagu riday waxa uu noqday dil toogasho ah xukunka lagu riday ninkii juwariye subcis iyo dadkii kale ta garoonka ku dhibaateeyay kulaayay ku dhaawacay waxa uu noqday xukunkiisu dil toogasho ah isagoo loo maraya xeerka ciqaabta dastuurka dawladda federaalka wadanka Ethiopia ee kala ah 508 iyo 509 saddexdaas qodob isaga oo loo marayo ayaa dil toogasho lagu xukum ha lagu xukumay dil toogasho ee qaabtaas ma mari doona waxa laga rabaa dadka ay qosaysaa arintan in ninkaas aan laga qaadin deegaanka oo laga fuliyo ciqaabtii dadka iyo deegaanka uu geystay taa dhici weydana waa dhibaato runtii
سوجرين اهيد او اول هربا ديغان كا يددكا سوماليات با ميل كستو جوغان حاباها سوكالاتين تاي كور داعان او اسكري دول او ديباتو جيستو انان عدي كوادا هاد ليجر اما با اين عدي واحبا دان اسكوي دينجر نينكاس حكم كدل كتوغا شادا حدا داميو يدور لغا فايدي سنة يو اسبدل كا مدحوينوه حزبيغا نو كامد نهي دولدا نو كامد نهي ادون كسيدي هراتما اسبدل با ودن كان عاي سامين تيورا كبادن متلات دبا واي هاي ماان تاد فرصات هاي ستاي حل ديبانكي كوغو متلاي بارلمان كان لدلي اهل كي سي با للاي داد كالاتو سوماليات با للاي غرون كي عاسمة دادا خلخل امنيغي دي لقليي ماان تاي فرصات كوهور تالاي كفا ايدي سمودان مدحوينه مصطفى محمد عمر كفا ايدي سو او مدى سومالياتنا توسي او دا اعضو هايسو ايو وحاي كاسو غيان ايو اسبدل كا عاد شاكتاي ان دولد فدرالك ايثوبيا نحده دا عاد كسا ميسان تانيو كولان تدن به وادنا عاد سنتي